qoladan asxaabu lukhduud la yidhaahdo qisadooda haddii aan qaadanno waxay ahaayeen wakhtiyadii nabi ciise ka bacdi baa la yidhi waxaa jiray nin gaal ah oo madax ah oo ilaahnimo sheegan haya oo waddamo badan xukumayay marka ninkaas waxaa la yidhi muslimiin badan ayuu baaba'shay oo halaagay sixiroolayaal buu lahaay nin sixiroolaa oo uu lahay xadiis saxiixu muslim oo suhayb ruumi saxaabiga la yidhaahdo nabiga uu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam ayaa qisada caddaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nooga sheekeeyey rasuulku wuxuu yidhi ummadii hore nin gaala ayaa jiray buu yidhi sixiroolayaal buu lahay nin sixirka u sameeya aawaayeel noqday markaasuu wuxuu yidhi anigu waan duqoobaye aqoontayda yaan la dhimani qof aan kuu baro keenso ayuu yidhi wiil yar baa la soo qabtay waa la keenay gaalkii baa loo keenay waxaa la yidhi sixirka wiilkan yarkaa bar ku reeb midkan wiilkii isagoo meeshii soo aada oo maalinkii dambe wuxuu soo maray nin raahibahu ilaahay iska caabudaya oo diintii nabiyullaahi ciise haysta oo meel cidla ah oon qofna ogeyn kula dhuumanaya iimaankiisi wiilkii wuu iska ag fadhiistay ninkii khayrkii wiilkii u sheegay wiilkii waa muslimo marka sixiroolaha wax ka soo baraan loo diray khayr qofkii ilaahay la doono meelo uga sahlaya walaalayaal waa muslimay baa la yidhi bis markii wiilkii uu muslimay sixiroolihii buu u tagaa ila arrintu waa arrin qarsoon ah sixirooluhu waa garaacaa baa la yidhi wuxuu yidhaha maxaad ku soo daahday saacaddii lagu qabtay waa la dhaafay maxaad ku soo daahday maalinkii dambe wiilkii wuxuu u sheegay raahibkii ilaahay iska caabudayay wuxuu yidhi aniga waa lay garaacaa dhibkaas baan qabaa saas baa ahaysata wuxuu yidhi raahibkii waxaad samaydaa markuu sixirooluhu uu ku yidhaa xaggeed ku soo daahday waxaad tidhaa gurigii ahalkaygii baan ku soo daahay ahalkaagu markay ku dhahan maxaad ku soo daahdana waxaad ku tidhaa sixiroolihii baan ku soo daahay si dhexdooda ila markii iimaankaaga aad la fakanayso oo ee lagu qasbayo oo dhib iyo naftaada iyo iimaankaaga uu baqaydo in dhib la gaarsiiyo xataa shareecadu beentii bay kuu daruuraynaysaa saas dheh buu yidhi muddow sidaas ku joogi jiray maalinkii dambe isagoo waddo maraya oo wuxuu u yimid waddadii isagoo soo maraya libaax weyn oo waddadii taagan oo dadkii oo dhan qof mari kara la waayey markaasuu dhagax soo qaatay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maanta waxaan baroobaynayaa oon tijaabinayaa inuu karaamo badan yahay oo xaq ku taagan yahay saaxirku iyo inuu raahibku ilaahay jidkiisa saxda ku taagan yahay haddan kale ogaanaa buu yidhi dhagaxii buu saas u qabtay yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu ku tuuray libaaxii wuxuu yidhi ilaahayow haddii raahibkaa ninkaas khayrka ii sheegay hadduu jidkaaga sax ugu taagan yahay oo uu saaxirku beenlow yahay kana runta ku taagan yahay ilaahu dhagaxa libaaxa ku dil buu yidhi dhagaxii saas buu ugu dhacay libaaxii waaba iska dhintayba dadkii meeshiiba iska mareen wiilkii arrintii wuxuu u sheegay raahibkii saasaan maanta dhacday buu yidhi libaax baan dilay markaasuu raahibkii wuxuu yidhi ninkii meesha iska joogay oo ilaahay caabudayay alyowma anta akramu minni adaa iga karaamo badan buu yidhi nin karaamo badan baad maanta wiil yahu tahay laakiin waa lagu imtixaami doonaa waa lagu maqli doonaa inaad muslim tahay hal qof ha ii sheegin buu yidhi ilaahay ka cabsa buu yidhi hadhihin ninkaasoo muslimo ah meeshan jooga haygu dhihin buu yidhi qofna waa lay dilayaa wiilkii ballantii buu qaaday wiilkii wuxuu noqday wiil aad u cajiib badan sida xadiiska nabigu caddaynayo calayhi salaatu wasalaam lala yaabay waxaa la yidhi qofka akmaha ah akmaha waxaa la yidhaha sida qur-aankuba caddeeyey nabiyullaahi ciise daawey jiray qofka indhala-aanta ku dhasha ah shareecada akmah la yidhaahdaa qofka waxaa la yidhi akmaha oo isagoo indhala hooyadii dhasho iyo qofka baraska qaba haddii loo keeno wuxuu yidhaahdaa muslim ilaahay rumay ilaah baan kuu barinaa waa u duceeyaa qofku waa muslima isla markii hore ka caafimaadaya wiil lala yaabow noqday dad aad u fara badanaa muslimeen ilaa boqol qof oo dad ku dhowaanaya siddeetan iyo dhowr qof oo dad gaaraya aa muslimeen baa la yidhi oo si wada qarsoodi ah ilaa gaalkan ilaahnimada sheeganaya adduunyada ka taliya markaas waa la joogay wiilkii maalinkii dambe nin boqorka gaalka ag fadhiyo oo indhoolaho oday ah aa maqlay wiil dhallinyaraha wuxuu maqlay oo ilaahay barakeeyey oo qofka indhaha lah hadduu u tago gacantasaa u marinaayo ilaahay u baryaya aa jira baa la yidhi ma-aadi wuu soo baxay marka xoolo badanuu soo qaaday indhoolkii weynay oo gaalka la joogay wiilkiiba u keenay wuxuu yidhi xoolahaanoo dhan adigaa iska leh haddaad i daaweydo wiilkii wuxuu yidhi anigu wax ma daaweeyo ilaahay baa wax caafiya oo qofka shaafin kara bini aadam waxba ma shaafi karo daciif weeye isagaaba la abuuray laakiin bini aadamku waa addoon ilaahayow ilaah buu kuu baryayaa
بريها إلهنا والجوك لا دوي هيو قرآن كوحنا ليه إلهي وحويري إن أكرمكم عند الله أتقاكم متك إذن كوك كرامة بضا إلهي أكتيس والروح إذن كوك عبسدا بضا إذن كوك في عمب إلهي ليه أفعل تفضيل بالي لهذا إن لك لفي عنيه قرآن كيبا نشيقية لكن محال غوك لفي عنادي عبسدا إلهي سبحانه وتعالى إيجدك ونكسن إلهي هنقوها نوني وحو يرويلك أنوح معافي إلهي باوح عافية مسلم خداد مسلم تو إلهي بانكو توغيا إلهي بانكو شافينا يبوير ومسلمي ساسكو مسلمي ضدكي هو روحة ويقفك مركي وحوق وانا ياني حتى السحابتي قبله هذا وحاكو قران تاريخ ده مركي نين قاله وحا ويهو كسو قشو وي هو رئيسكو يقينين انتان إسلام كاللسو قلين وحي كلحو تشيكرين وحكا لكا مرة بيسو مسلم هدي أضربتو إنا دي قرسته هدنا وحا بركيسا مسلمين تي ماشي أيغو قالده سوچي دي لهايين تودي يابا لغا قادة أيغي يابا لغا قادة تودي با أيغا بالدين لأن لتاچين يابا إنا يددو سوچي دانيو إنا وحصو إسلاميان اسكدافي انتي يرتاهيد أو قريد إلهييهيد أيغي يابا حارامتي لعنسية ولا ليال ماشي أنغو آن مرة إنو ميسامة ضدك الدنيا دا إيا قربها إيا قالده ما أنت دحقالي وحلو السمييي إيا إسلام كسيدي كتشوغان إيا أمد يهور السيدي أهايين وإنا الميزانية دا صارنا وآن اسكم مضابقينا وآن اسبربر لقنا سيدا إسلام كي أو دين تمتد أقو أهان شري إيا سيدا ما أنت اللي يالي أدل أكلا بدلانت ويلكي مركا وضاقي وان مسلمي ويلكي وان مسلمي يدد كاسودان وضاقي وان لافت مركو مسلمي قال كي بو أتقي وحور وريا إندها كو صفيقي إله بأي عافية بوير أو إندها إي عافية مركا سورة أولك رب غيري وآنيق الرب أنا هن مياتشرة مركا سورة ربي وربك الله أدقي آنيق بإله أنه ربي سكو ربي أنبنا والله قراعي أدقي ويلكي بو مركي دنبتو سيي ويلكي با الله قراعي فاهبكي أقوه الرئي أقوي سيدة حديث كان نروي عبداني عليه الصلاة والسلام كيكو بادا لوتك مرك كل والله صوقه وقبت وحي مسلمة يوردن أرنتي ويفشلنتي والله صوقه وقبت قعنت اللقصة وضدك مركا ويلكي ما هاني انتو ذيك على اوه وقالك كويري كاللابتا مسلم كاعد قشين كاللابا ما ينيدهن وحوير ميشار انت الله صوقبته وهل كاس مدحا قفك الله قبل الله ابو لبعض هلا قد قوير متكستابا ساس هلو الدلو والا اللاي والا الدلي مدحا لقد قد قوير متكستا حقا اللغطورة ويلكي صوهر يركا هاي وعجيبك هاي ويلكا وحووديبي عيدان وقوديبي كاللابا دين توير ما يوير كاللابا مايو ciidan oo inta u dhiibay buurta la fuula korkeeda saara ku dhaha diintada kalaabo ad raacday haduu diidana ka soo tuura sidii bay sameeyeen buurtii bay la fuuleen korkeeday tageen kalaabay dhahan diintad qaadatay mayaba uu yiri waa ku tuureynaa dhahan markaas uu yiri nabi sidoo noo sheegay alayhi salaatu wasalaam allahumma kfirihim bima shi'ta ilaahu waxa doonta iga kaafi ilaahu iga kaafi buur sidaa doonta iga kaafi maanta nimanka wiilkii baa dhahay ilaahay ba fiir oo ku xirnaaday إلهي قفك هاي استوح وحك أضغو مجران ولا ليال إلهي مقعيس كالسوني يقين قفك أقب صدا الدنيا دا وحاك يقوردن هدي عدو كل نقضان إلهي نقو كلتشرو قفك إلهي اللتشرو أيا أضغ بالي نبيق عليه الصلاة والسلام هبينك أبو بكر إيو نبيق إيقوتك قلين وقالذي أي اسكدين إلي قبطان وإردك سو استاقين وأبو بكر صديق أولولي نبيق حويري يا أبا بكر ما ظنك باثنين الله ثالثهما أيوه أبا بكر محاد الأول وليس لما ما هي ما أنت لك إله أنه سدح أبو يري إله أنه سدح وكالما ديس أنه لترته مرك إلهي مرهضو أنه لتره قال أبعا رمحين لك قاضي ينبو النبي قل عليه الصلاة والسلام كالسوني لا صلى الله ولا ليال إيا حرنان تسيدا إلهي اللي قحرنا ده ويلكي بورتي با وحالي مرك يطور ما قين لقل قل قل تغير نبي مرك عيقيا با صوداتي ويلكي نوان نبات قلي waa soo badbaaday gaal kibo ku soo laabtay nimankii aawoba wiir waa halaagsan ilaahay ka kaafiye buu yiri haddana kuwa kale inta u dhiibay wiiri qaada doon saara badal la dhex aada bartamaheeda markaad maraysaan kalaaba dhaha diintada duu kalaaba wayna ku tuura sidii bay sameeyeen markay meel dhex marayaan oo tuur maageen ilaahay uga kaafi doontii baa gilgilatay ayagii bay la qallibantay isagana waa soo badbaaday ugu dambaystii wiilkii wuxuu yiri aniga gaal yahay ima dili kartid qaab ka samayna ugu dilay ana ku sheegay meel bannaan umada isku keen aniga leebabkayga mid ka mid ah soo qabso meel ichiifi bismillaahir rabbil quraan dah
markaas leefka igu tuur buu yidhi, markaasaan dhimanaya, ka hor ma dhimanayo. Sidii buu sameeyey, ummaddii oo kulli dhegaysanayo yidhi bismillaahi rabbil qulaami, ilaahay magaciisa wiilkan rabbi u ah aan ku dilayaa. Waa ka siyaasad badiya soo ma aragtid, wiilkii waa ku dhacdaa leebkii, dhafoorka uga dhacaa la yidhi, naftiina waa ka baxday. Markaasay ummaddii dhaheen aamannaa birabbil qulaam bay dhaheen, ilay adugu rabbi ma ahayn, bilaash baad isku sharaxaydi, wiilkan rabbigiisiyaan kulligeen rumaynay dhaheen, beenlowba adugu ahaade. Sidaasaa mad badana kusoo muslintay. Haddana gaalkii markuu ogaaday inay arrintii ku barantay, ukhduudku markaan ayuu imaanayaa, saasuu ku dhacay, ayuu wuxuu ciidamadii ku amray 80 qofooda muslima, godad ha la qodo buu yidhi, dab ha lagu shido, qof kasta ha la yidhaahdo islaamka ka laabo, hadduu ka laabo waayo dabka ha lagu tuuro. 11 qofoodaa islaamka laabatay baa la yidhi, 77 qofood oo gabar ilmo wadata ay ka mid aheedna dabkii holcaaya ilaahay daraaddii loogu turo walaalayaal. xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qorayaa, gabadhii ilmaha wadatay 3 mar ay dabkii markay u dhowaatay cabsataa, ilmahay u baqee, canug bay wadaa, ilmahay u cabsanee way soo laabataa, markii dambe canugii ay xambaarsaneed oo hadda dhashay aa hadlay buu yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. ilaaha ka hadashiyey subxaana watacaala wuxuu yidhi, yaa ummaah isbiri fa innaki cala alxaqi, buu yidhi, hooyadayay sabar, xaq baad ku taagan tahaye, ku dhimo diinta islaamka adoo towxiisanaya geeriyo, ha ka laaban islaamka, ku dhibo islaamnimada, ayuu ilmihii yaraa laga hadashiyey walaalayaal. way badan tahay axaadiista meelo badanaan ku arki doonaa ilmo dhashay oo aan hal bil gaarin oo hadlaaya. ina allaha calaa kulli shayin qadiir, ilaahay wuxuu doonuu samay karaa. waxaa la yidhi 77 qofoodoo dabka lagu tuuray, naftii waxaa laga qaaday dabka intaysan ku dhicinba, jannow ilaahay u qaaday baa la yidhi. dabkii horeciisa inta soo fakaday oo dadkii meelaha geesaha fadhiyo gubay baa la yidhi. gaaladii baa dabka ku gubteen, gaaladii naftoodii dabkii bay ku gubteen, muslimiintii ay ku tuureen meeshana naftii baa malaa'igtii ka qaaday baa la yidhi, ayagoon dabkii ku dhicinba. marka saasay jannadii ilaahay ku galen ayaguna. marka suuraddan asxaabul ukhduudka hadda laga sheekaynayo sidaasuu ku dhacay, qisadiisuna sidaas weeye. qutila waxaa la lacnaday asxaabul ukhduudi jeexjeexa, kuwii u saaxiibad ahay annaari, dabka kuwii u saaxiibad ahay naartaasoo daatil waquudi, khuridda iyo holaca u saaxiibka, dabka holcaaya oo iyaduna holaca u saaxiibka aheed, naarta holcayda kuwii u saaxiibad ahaayeen oo dabka muslimiinta ku gubayeen waa la lacnaday. id waqti bay lacnadu ku soo degootay, hum ayagu qucuudun ay fafadhiyeen, calayhaa dabka dushiisa geesihiisa ay kuraas dhigteen baa la yidhi, halkaasay ka daawanayeen sida qofka loo cadaabayo. wahum gaaladu calaa maa shaygii yafcaluuna ay samaynayaan, bil mu'miniina mu'miniinta ay ku samayn hayaan, shuhuudun waa kuwa xaadir u ahoo, waxay diyaar u ahaayeen oo daawan hayeen muslimiinta waxay u geysanayaan, buu ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. maxay kula dagaaleen gaaladu, maxay muslimiinta ay kula dagaalee? qof kasta oo diinta necabo maxuu muslimiinta ku necab yahay? towxiidka bisuu ku necab yahay, islaamnimadu kugu necab yahay gaalku, wax kale kuguma nebca. wamaa naqamuu, ma aysan qoonsan, ma kohan muslimiinta iyo mu'miniinta dabka ay ku tuurayaan, wax ay ka qabeenu ma jirta weeye, kaliya waxay ku naceen maxaad u dhahaydiin laa ilaaha ila allah, intaasay kula dagaalamayeen. wamaa naqamuu, gaaladu ma qoonsan, minhum mu'miniinta ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen maahane wax kalay ku haysteenu ma jidho, billaahi ilaahay, ilaahaasu alcasiisi, xugunkiisa qaalib u ah, alxamiidi ee la mahdiyo oo ficilkuu sameeyo iyo qowlkuu ku dhawaaqo iyo hadalkuu yidhaaba, ku mahadsan ilaahay subxaana wa tacaala, ilaahay oon bay raacsanaayeen, wax kale oo lagu haystay haba yaraatee ma aysan jirin. alladii ilaahaasu lahu ay u sugnaatay mulku samaawaat, samaawaatka hanashadooda ilaahay samaawaatkao dhan buu milkiya, wal ardi dhulka milkintiisuna u sugnaatayo dhulkana ilaahay baa milkiya, wallaahu ilaahay calaa kulli shayin, shay walba oo la sameeyo shahiidun, waa mid daalacan haya oo maraka ah oo xaadir u ahoo daawan haya waxaa la samaynayo subxaana wa tacaala. ina alladiina, kuwii fatanuu fidneeyeen, fidnaynta waxaa looga jeedaa iimaankoodii
iyo islaamnimadoodii ku dhibeen mu'miniintoo dab ku gubeen. Inna alladiina kuwii fatanuu fidnaayeen almu'miniina nimanka mu'miniinta ah iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah summa lam yatuubuu aanna toobo keenin oo qaladkaas ay galeen aan ka soo laaqban falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama jahannamo cadaabteeday leeyihiin walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabu lxariiqi gubashada cadaabteeda cadaab ay ku gubanayaan ay gaaladu leeyihiin buu ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ina alladiina kuwii aamanuu ilaahay iyo rasuulka rumaayeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban oo iimaan saadiqa iyo camal suuban la yimaadeen lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin bay leeyihiin beero jannooyinkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa taxta ashjaarihaa iyada hoosteeda taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa geedaha iyo saraha iyo guryaha ku yaalla hoostooda waxaa marahaya al anhaaru webiyaal oo mid uu yahay malab mid uu yahay caano mid uu yahay biyo mid uu yahay khamro middaan adduunyada taalla aan la mid ahayn buu ilaahay leeyay subxaana wa tacaala daalika intaa wanaagahoo lasoo sheegay alfawsu waa guul iyo liibaan intaasoo dhamma waa liibaan alkabiiru weyn oo mu'miniinta ilaahay ugu talagalay ilaahay ha nagu daro kuwa khayrkaas loo diyaariyay ilaahay ha nagu daro